meel walba aad naga daawanaysaan. Siduu muuqaalkaygii idiin soo gaarayo, waxaa idin leeyahay kulan xiiso leh ku soo dhawaada warwixii dalka iyo daafaa caalamka inaga soo gaaray xarunta labaad oo TV-ga ku leeyahay caasimadda Soomaaliya Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Qodobada ugu doorkaroon ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre oo dhagax dhigay wasaaradda qorsheynta Soomaaliya oo dib u dayactir ballaaran lagu sameyn doono. maamulka gobolka Banaadir oo dib u dayactiraya masjidkii ku burburay qaraxii dhawaan ka dhacay xarunta degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir. golaha guurtida Somaliland oo guddi u saaray cabasho ka dhanaa wasiirka warfaafinta Somaliland taas oo hore loogu soo gudbiyey. kulan lagu wada tashanayo caqabadaha horyaala isbitaalka guud ee magaalada Garoowe oo dhex maray bulshada iyo madaxda wasaaradda caafimaadka ee Puntland. akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu doorkaroon maxkamad ku taala dalka Masar oo xukunno kala duwan ku riday in ka badan 700 oo ruux oo ka tirsan ururka la mamnuucay ee Ikhwaanul Muslimiin, iyo milatariga dalka Nigeria oo sheegay inay la wareegeen magaalada Gudumbale ee bariga dalkaasi. waxaa daawateen qodobadii warka kuwood ugu doorkaroona. qodobadaas iyo kuwo kalena way idinku soo maqan yihiin haddii Allaha awooda lalaga helo. nasiina kadib waan ku soo laabanaynaa waa dhanka qadarada adeega bulshada. mar kale wacana wanaagsan idil ahaanti ma daawadayaal ku soo dhawaada intii aad daawateen iyo in kale oo faahfaahsan. ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre ayaa magaalada Muqdisho ka dhagax dhigay xarunta wasaaradda qorsheynta Soomaaliya oo dib u dayactir ballaaran lagu sameyn doono. wariyahayaga Cabdullaahi Maxamed Shaqdoon ayaa faahfaahinta warkan la diyaara. ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa dhagax dhigay xaruntii hore ee wasaaradda qorsheynta Soomaaliya oo dib u dayactir ballaaran lagu sameynayo, waxaana dhismaha xaruntaasi iska kaashanaya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Qatar. ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo goobta dhagaxdhiga ka hadlay ayaa marka hore u mahadceliyay dowladda Qatar oo gacan ka siinaysa dayactirka lagu sameynayo xaruntan, isagoona sheegay inay dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay inay dhiso dhammaan xarumaha dowladda. halkan waxaa maanta isugu nimid inaan dhagax dhigno wasaaraddii qorsheynta Soomaaliyeed, laakiin waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego halkan saddex arrin baa aniga iiga muuqata. kow, wasaaraddan gudaheeda gashid markii la dhisay 70-meeyadii weli waxaa muuqda iftiin ah sida ay wax u dhiseen iyo hamiga ay ka qabeen dowladnimada intuu la arkaa. marmarkii meeshaa lagu dhisay lagama helo guryaha maanta magaalada lagu dhiso. waxaa kaloo ka muuqata meeshaas waxa aan duminay inta ay la-eg yihiin siday meeshaanu ahaan jirtay xoogga lagu dhisay iyo xoogga aan gelinay si aan u dumino. waxaa kaloo muuqata maanta rajay iftiin inaan rabno inaan ku soo celinno siday ahayd. wasiirka waa u mahadcelinayaa dadaalka dheer uu bixiyey, dowladda Qatar iyo safiirkeedana waa u mahadcelinayaa. dhismaha wasaaraddani iyo inaan rabno inaan ku soo celinno siday ahayd muddo sanad gudaheeda haddii Ilaah yiraahdo, waa geedi socodka aan rabno in wasaarad walba iyo dhismo walba waddankan laga dudumiyey inaan ku soo celinno siday ahaan jirtay. ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa sheegay in shacabka la-aantiis aysan dowladda shaqayn karin, loona baahan yahay in shacabka ay garab istaagaan dowladda Soomaaliya. laakiin dowladdu waxba ma dhisi karta haddii shacabka Soomaaliyeed aanay garab istaagin. shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, marka iyaga laftoodu waa inay go'aan ka gaaraan inay rabaan inay wax dhisaan iyo inay wax dumiyaan. dadaalladan waxa ay qayb ka tahay dadaalada ay xukuumadda Soomaaliya ay ugu jirto sidii ay dib ugu soo celin lahayd bilicdii ay lahaan jireen xarumaha dalka. Cabdullaahi Maxamed Shiiqdoon, Raadiyo Telefishka SBC, Muqdisho. gudoomiyaha madasha iskaashiga dowlad goboleedyada ahna madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dib ugu laabtay magaalada Garoowe, isagoona ka warbixiyay go'aankii ay xiriirka ugu jireen dowladda federaalka Soomaaliya.
محمد صالح وقصو قن قروا يا وربحنت وركن هالكاس كصدري. madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo kasoo laabtay shirka maamul goboleedyada ee magaalada Kismaayo waxa uu ku dheeraaday ka hadalka warmuutiyadka kasoo baxay shirka maamul goboleedyada dalka isagoo tilmaamay inay ugu muhiimsanayd waxyaabaha kasoo baxay doorashooyinka dalka oo uu sheegay inay higsanayaan doorasho hal qof iyo hal cod ah sanad la socotaan waxaan ku maqnaa muddo usbuuc ka badan ma yeelaa 8 bari ah shirkii madasha qaranka oo aan isugu nimid magaalada ki saddexaad ee magaalada Kismaayo shirkaasoo diiradda lagu saarayay dabcan geedi socodka dowladnimada iyo nabadgelyada Soomaaliya ay isugu yimid madaxweynayaashu falaqayn dheer ka bacdi qaadatay muddo dheer iyo wada hadal dabcan waxaa kasoo baxay kumirkeegii ama warmurtiyadkii aad wada dhegaysanteen dhammaantiin waxaan is leenahay saan ka sheegayba shirkii madasha ujeedada u dambeysa la leeyahay waxa weeye waddankani in la xoreeyo la xasiliyo dowladnimo Soomaaliyeed uu helo ajendayaashii dabcan diiradda lagu saaray waxay ahaayeen wixii hore loogu wada hadli jiray doorashooyinka qaabkay noqon doonaan hal cod iyo hal qof 2020 la gaaro qaab doorasho deegaan bay noqonaysaa ama doorasho kalay noqonaysaa arrimaha dastuurka wax ka qabyada ah madaxweyne Cabdiweli Gaas waxa kale uu soo hadal qaaday khilaafka soo kala dhex galay maamulada dalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya isagoo oo sheegay in loo baahan yahay in laga wada hadlo waxyaabaha la isla fahmi la'yahay waxay arrintaas xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada arrimaha ku xusnaa warmurtiyadka dacan dawladdu mas-uuliyadaha kala leeyahay waajibaad baa la kala leeyahay awood qaybsi baa jira oo awooddu laftigu waa qaybsan yihiin sida dastuurka ku qoran oo sistemka federaalka aanu qaadanay marka waxa dhici karta marka qaarkood inuu yiraahdo suu tufaham ama se isabgaran waa dhankaasi inuu yimaado waa dhici karta dac marka in laga wada hadlo u baahanta laga wada xaajoodo ugu dambeyntiina annagoo Soomaaliya oo mid oo meel wada jeedna aanu wajahno wixii dalka sida wax looga qaban lahaa iyo sida dalka loo horumari lahaa si kastaba ha ahaatee madaxweynayaasha maamul goboleedyada way kasoo laabteen shirkii Kismaayo iyagoo xiriirka u jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya halka ay dowladduna u fidisay gogol wada hadal lama si oga halka uu xaal ku dambeyn doono Maxamed Saalax SBC Garoowe duqa caasimada Muqdisho ana gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Riiso ayaa dhagax dhigay masjidkii ku burburay qaraxii dhawaan ka dhacay degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir goobtan waa xarunta diiwaangelinta dadka soo laabtay waxaana lagu wadaa dib u dayactir dhulkan dhawaan la burburiyay waa dhul ay dawladdu leedahay isla markaana waa meel aan saas ugu fogeyn xarunta aqalka dawladda hoose ee Xamar balse wadajir maanta waxa uu dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Riiso iyo gudoomiyaha xigeenka dhanka arrimaha bulshada Basmac Aamir waxaa laga hirgelin doonaa xafiisyo ku shaqeyn doona aqalka dowladda hoose ee Xamar sida uu sheegay duq caasimada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Xismaan Injineer Riiso gudoomiyaha xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir dhammaan maamulka gobolka Banaadir iyo bahda saxaafadaba waa u jeedaan maanta waxaan halkan u joogna waxay tahay in aan muxuu ahaa dib u dhis lagu sameeyo xarun oo xafiisyo ah oo loogu adeegi doono bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan dhalinyarada iyo dadka qaxootiga ah ujeedada ka dambeysana ay tahay in dilicda magaalada la soo celiyo isla markaana dhismaha hay-adaha dawliga ah oo bulshada loogu adeegayo magaaladan Muqdisho ay hesho annaga maamul gobolka Banaadir haddaan nahay maamulkii shacabka shacabkiin loo adeego oo loo dhiso hay-adihii loogu adeegi lahaana waa midaan mudnaan gaara siinay mashruucan waa mashruuc muddo soo socday sanadkii hore oo maamulka naga horreeyey iyo hay-adda IOM-ta ay heshiis wada saxiixdeen oo sidii xafiisyadan loo dhisi lahaa marka qorshahaas maanta inuu hirgalo oo annaga aan nasiib u yeelano inaan dhagax dhignana waxay noo tahay fursad sidoo kale waxay fursad u tahay shacabka gobolka Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dhalinyarada qaxootiga oo loogu adeegi doono marka iyadoo mashruuca iyo dhismihiisana muxuu ahaa warbaahintana waa la wadaagi doonaa aad iyo aad u mahadsantihiin dhanka kale waxaa sidoo kale Injineer Riiso iyo gudoomiyaha degmada Holwadaag ay dhagax dhigeen masjidkii ku burburay dhawaan qaraxii ka dhacay degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir
sideedey muuqata daawadayaal halkan waa degmadii waxana wali ka muuqda saameynta qaraxi dhawaan ka dhacay waxa wax ku noqday shacab Soomaaliyeedan waxba galabsan iyo dugso quraan ay dhiganeen carur aad u yaryar dhagax dhiga maanta ayaa ah sidii dib lagu soo celin lahaa bilicda ay degmadu lahayd intaas kadib waxa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Hulwadaag inay maanta noo suurto gashay inaannu dhagax dhigno masaajidkii degmada oo ay qarxiyeen nimankii dhagar qabayaasha ahee degmada soo weeraray waxaanay tani calaamad iyo fariin u noqonaysaa inaanay wax walba oo dhibaata noo geystaahina joojinayn inaanayna baqdin gelinayn inaanaan u joogsanayn halganka iyo hawsha aanu dalka u haynaan aanan ka baaqsanayn waxaanay kaloo tarjumaad iyo calaamad u noqonaysaa islaamnimadeenna degmadii oo aan weli far la saarin degmadii oo aanan taaban inaanu dhagax dhigno masaajidka islaamnimadeennay calaamad u tahay waxaanu ballan qaadaynaa haddii la haydmo masaajidka dadka degmada deggan dadkii ku tukan jiray kuway carruurtoodu dhigan jireen kuwii degmada adeega u iman jiray kuwii ka shaqaynayay intaba masaajidku masaajidka u ahaa inay dhismihiisa ka qayb qaataan oo ay dhisaan si isxilqaana dhankiisa waxaa hadalka qaatay mudan cabdiraxmaan cumar cismaan injineer riisow duqa caasimada muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka banaadir waxaan halkan u joogna waxay tahay inaan bilowno dhismihii masaajidka oo ay kooxaha argagixisadu maalindhow si ku talagal ah masaajidkii iyo dugsigii qur-aanka iyo xaruntii degmadaba la beegsaday qarax oo ujeedadoodu ay tahay ummadda Soomaaliyeed inay carruurtoodii baranayso qur-aanka iyo dadkii masaajidka u tegay iyo dadkii loogu adeegay bulshada goobihii inay runtii dhaawac ka gaarsiiyaan laakiin waxaan u sheegaynaa argagixiso magaaladan Muqdisho ah muxuu ahaa waad burburisaan annaga iyo shacabkana waa dhisnaa waxaan u joogna waxay tahay horumarka caasimadda bilicda caasimadda la soo celiyo horumarka oo laga wada qayb qaato xaflad lagu caleemasaaraya nabadoon Saciid Cabdullaahi Maxamed Faroole ayaa lagu qabtay magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal warkan waxaa halkaas ka soo diray wariyahayaga Xasan Cabdinaasir Qaquuf xaflad lagu caleemasaaraya nabadoon Saciid Cabdullaahi Maxamed Faroole oo ka mid noqonaya nabadoonada Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland munaasabadda oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay isimo nabadoono mas'uuliyiin ka socday dawladda wax garad iyo bulshada qaybaheeda kale mudanayaashii madasha ka hadlay ayaa hadallo duco iyo dardaaran isku jira u jeediyay nabadoonka cusub ee la caleemasaaray waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo caleemasaarka nabadoonka cusub Saciid Cabdullaahi oo Maxamed waxaan leeyahay nabadoona soo dhowow waa ku soo dhoweynaynaa waxaana tahay nin weliba de' yar oo haddii la idmayo nabadoonada de'da yar ka mid noqonaya haddii alla idmo waxa ka mid ah inuu wixii idinka idinku maqan idinka soo ururiyo waxaa ka mid a wixii idinka maqan oo idinkaga maqan bulshada kale inuu idinka soo gudbiyo waxaan u ducaynaa in ilaahay dariiqa wanaagsan isagana ku hago hawsha culayska dusha looga tuurayna maaragtay uu guto iyadana waxaan leeyahay innagaala inaan ka rabo arrintaas waxaan aad ugu mahadcelinayaa oo u soo dhoweynayaa nabadoonka cusub nabadoon Saciid Cabdullaahi nabadoon Cabdullaahi waxaan leeyahay ilaahay xilkaan ku fududeeyo hana kugu asturo howlahana allah kuu sahlo islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaan kadib markii hore waxaan u hambalyeynaynaa nabadoonka cusub Saciid Cabdullaahi Maxamed Faroole waxaan leenahay hambalyo ilaahayna waxaan leenahay xilka culus oo lagu doortay ilaah ku fudeeyo xilka nabadoonnimadu waa xil shido badan oo dadka aan waxba lagu siin intaa shaqaysidna xataa waa mahadsantahay aan lagu waran marka kolley xagga aakhiro baad ka helaysaan waxaad qabataan nabadoonnadu runtii waa tiir dhexaadka bulshada xagga nabadda horumarkana waa ka qayb qaataan oo haddaan nabadda jiray horumar ma jiraan haddaan gobolka Nugaal lahay arrimu hadda gudihiina waa ahay waa la shaqeeyaa nabadoonka waana soo dhoweynaynaa maanta laga bilaabaan awalanaa sii haya waa ku wareejiyay shaqada isaga la wareegayay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan salaamayaa nabadoonka cusub Saciid Cabdullaahi ow Maxamed waxaan salaamayaa wasiirada nabadoonnada samadoonnada dhalinyarada aqoon-yahanka gabdhaha
waxaan ku salaamayaa salaanta la isugu ducayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waa goor dambe, hadda anagu ducadaanu iska lahayn, warkii waa la yidhi nabadoonka cusub ilaahay waxaan la qabto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ninkii cadaaladda suga oo xaqa ku shaqeeya oo reerka aan dulmiga ku qarin, allaha ka dhigo ilaahay idinkii dhanka kale. Waxa isaguna xafladda ka hadlay wasiirka warfaafinta Puntland Cabdi Xirse Qarjab, waxa uuna halkaasi ka caddeeyey in xukuumadda Puntland ay aqbashay nabadoonka ay beeshu keensatay. Keliya waxaan anigu u soo istaagay mahadcelin iyo maadaama xukuumaddii anigu aan u hadlayo inaanu aqbalnay inaan halkan ka caddeeyo oo xukuumadda Puntland nabadoonka beeshu ay keensatay ay xukuumaddu aqbashay inaan halkan ka caddeeyo ayaanu imi. Waxaan ilaahay uga baryayaa in ilaahay xilkiisa u fududeeyo in lala shaqeeyo. Ugu dambeyn waxaa isaguna dadkii munaasabadda kasoo qayb galay u mahad celiyey nabadoonka cusub ee la caleema saaray. Bismillah, waxaan lan ka salaamayaa inta halkan isugu timi uu ugu mudan yahay Sudaa Siciid Maxamed Garaase. Waxaan kaloo salaamayaa golayaasha dowladda, xildhibaanada, wasiirada, gudoonka gobolka, degmada, nabadoonnada iyo khiyaarta kaloo isugu timi. Reerka igu caalashubtayna igu nabadoonka igu shubayna waa u mahadcelinayaa iyagana, waana u shaqeynayaa si cadaalada u shaqeynayaa. Hadii Alla. Xasan Cabdinaasir Qaaquf, wararka warbaahinta SBC, Garoow. Xafladii xil wareejinta haamaha kaydka shidaalka ee Berbera oo lagu waday inay dhacdo ayaa dib loo dhigay sida uu sheegay wasiirka maaliyadda Somaliland oo gaaray magaalada Berbera. Warkan waxaa si aanba qaadaya wariyahayaga Saacad Taiwan. Iyadoo ay maanta ku beegdeen maalintii loo qoondeeyey in dowladda Soomaaliland ay la wareegto haamaha kaydka shidaalka oo ay markii hore gacanta ku hayeen ganacsato iyo shirkado oo gaar loo leeyahay, ayaa maanta oo loo ballansanaa ayaa markii ay soo gaadheen howlka shirarka ee haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka ganacsiga oo doonayay amuurtaasi inay xilka ku wareejiyaan maareeyaha uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland, ayaa muhim muddo markii ay ku jireen shirar baabada u xidhan iyaga iyo ganacsatii hore u haysatay meesha, isla markaana shirkaasi oo ay dabajoog ka ahayd saxaafaddu ayaa markii ay soo baxeen ayaa wasiiradu waxa ay warbaahinta u sheegeen in ay xafladaasi baaqatay isla markaana ay u dhacday Baritoole. Amuurtan ayaa in badan ay saxaafaddu isha ku haysay isla markaana ka dhursugayeen bal in ay eegaan waxa ka soo baxa, balse mas-uuliyiintan ayaa ugu jawaabay in xafladaasi aanay habeeraatee maanta suurtagal ahayn in ay dhacdo. Saxaafadda ayaa markii ugu horreysayba loo diiday inay galaan gudaha isla markaana ay ka soo duubtaan muuqaallo. Sida madaxweynuhu amray la wareejinay waa la wareejinayaa, la wareegay doodduna la wareegtay. Saad Maxamed Maxamuud, Saacad Taiwan, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Berbera. Ololaha dhismaha iyo dib u dayactirka jidka wadnaha magaalada Gaalkacyo oo dhan 8.5 kilomitir oo iskutashi ay bulshadu ku dhisanayso ayaa laga daafuray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Warkan waxaa halkaas ka soo diray wariyahayaga Axmed Jaamac Caana Cadeeye. Maamulka gobolka Mudug kan degmada Gaalkacyo, ganacsato, nabadoono, haween iyo dhalinyaro ayaa ka qayb galay xaafladda daafurka ololaha dhismaha iyo dayactirka wadada wadnaha ee dhex marta magaalada Gaalkacyo, taasi oo maanta ay soo bandhigeen guddiga gacanta ku haya dhismaha wadadani. Dhererka dhismaha wadadani ayaa gaaraya 8 kilomitir iyo bar oo isku xiraysa kontroolka Koonfureed iyo kan Waqooyi ee degmada Gaalkacyo, taasi oo ay dhisayso shirkadda Kibaarko oo loo xushay dhismaha wadadani oo iska wax u qabso ay ku dhisanayaan shacabka Gaalkacyo oo kaashanaya maamulka degmada Gaalkacyo. Ugu horreyntii waxaa xafladda daahfurka ah ka hadlay guddoomiyaha guddiga dib u dhiska wadada laamiga ah ee magaalada Gaalkacyo, isagoona ka hadlay marxaladihii ay soo martay wadadani.
runtii wadadan waxay soo martay maraaxil badan iyo sanado badan laba isu timaado oo aan ka wada hadlay inay jirta anigu malayn maayo kolle intaa anigu dad la kulmayey isku riixriix bay laakiin ku jirtay war ganacsatada hormartay iyo wariyaha dadka ilaa ma iska hagaajiyaan maya dowladdii meeday kuwo kale meeday isku tuurtuur markii dabaad uu qalbiga dadka ilaahay wuxuu ku riday in un wax la wada qabsado oo laysu yimaado tala ay ka timaado sanadkan oo dhan waxaa socday arrimo iyo tashi nooca ku saabsan intaan xusuusto maamulka duqa degmada kale wax badan baan ka wada hadalay wadada iyo maraaxisha ay mari karta si loo xadkeeyo waxyaalaha qaban kara in badan baan gaar uga wada hadalay iyo si guud annagoo intaa ka badan intaba runtii laakiin waxaa dardar geliyey oo arrintaa soo dedejiyey oo macno weyn u sameeyey markii dadaalka ay sameeyeen dowladda hoose gaalkacyo oo runtii ay heleen wuxuun dhaqaale ah dhaqaalahaas ayay ku sameeyeen kulan kulankaas oo dhacay 6-dii bishii July hoteelkan aanu joogno ayuu ka dhacay duqadda wuxuu ku ceelamiyey halkaa inaan wadada dhisanno ayna u hayaan qadar lacag oo lagu bilaabo cabdiraxmaan cumar cabdilla oo ka mid ah guddiga dibudhiska wadada halbowlaha ee gaalkacyo ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey heshiiska ay wadagaleen shirkadda dhismaha laamiga ee kibaarko maamulka degmada gaalkacyo iyo guddiga dibudhiska iyo dayactirka jidka wadnaha ee gaalkacyo heshiiskan wuxuu ku saabsan yahay dhismaha jidka wadnaha ee gaalkacyo ay shirkadda kibaarko construction company ay dhisayso fadhigeeduna yahay burtila nugaal puntland iyo guddiga dayactirka jidka wadnaha gaalkacyo oo magacooda loo soo gaabiyey gaja waja fadhigooduna yahay gaalkacyo mudug puntland oo weheliyo duqa degmada gaalkacyo waxayna taariikhdu marka ahayd 2-9 kala saxiixdeen heshiis saddex geesooda ama saddex dhinac ah dhinaca koowaad waxaa u saxiixay maamulaha shirkadda kibaco faysal xasan yacquub baabaraqiis dhinaca labaad waxaa u saxiixay guddoomiyaha guddiga dayactirka jidka gaalkacyo cabdishakuur xirsi qureex dhinaca saddexaadna waxaa u saxiixay duqa degmada gaalkacyo maxamuud axmed maxamuud yaasiin axmed tumey ugu dambayntii waxaa kulanka ka hadlay guddoomiyaha tag foundation ahna xubin ka mid ah guddiga dibudhiska iyo dayactirka laamiga dhex mara magaalada gaalkacyo marwe caashe geela diiriye waxa ayna ugu baaqday ganacsatada inay ka qayb qaataan dhismaha wadada iyadoona xafladda uu soo gabagabeeyey guddoomiyaha gobolka mudug xasan maxamed khaliif walaalayaal waxaan rabaa inaan idiin sheego haddaannu reer gaalkacyood nahay gudaha iyo dibadda waxaanu nahay dadka lacagta ugu badan bixiya wallaahi alcadiim meel kasta haddaan joogno annagaa bixinna boosaasa ugu horeysa oo waddanka gudihiisa shirkadaha iyagaa wada degan haddii boosaasa wax laga dhisayo iyagaa lacagta wada bixiya marka waxaan leenahay maanta gaalkacyo soo jeensatay lacagtii bixiya midda kale waxay tahay oo aan guddiga kula dardaarmaya hawshu marka ay marayso meeshay maraysaa khaladka lagu qabtaa khaladku meeshuu marayo baa lagu qabtaa laakiin markii laamigii 8 kilomitir la dhiso ama 1 kilomitir la dhiso hadda 1 kilomitir oo tijaabaha la wadaa 1 kilomitir kambanigu si fiican buu u dhisi karaa ilaa wuxuu rabaa inuu tijaabada ka baxee kilomitriska kalena si kontaraada u dhisi karaa waxaa la rabaa in la fiiriyo ciidda la dhigayo kwalitigeeda laamiga la dhigayo hawsha la qabanayo min alif ilaa ya iskutashiga noocan oo kale ah ayaa imaanaya iyadoo bulsho weynta ku dhaqan magaalada tini gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug ay si iska wax u qabsa ay u dhisanayaan dhowr goobood ay ka mid yihiin degada deegaan xeebeedka garacad ee gobolka mudug garoonka kubadda cagtii cawaale iyo wadada halbowlaha ee magaalada tini gaalkacyo axmed jaamic cilmiya axmed caano warka warbaahinta s b c gaalkacyo kulan loogu wada tashanaya caqabadaha hor yaalla isbitaalka guud ee magaalada garowe ee caasimada puntland ayaa dhexmaray bulshada iyo madaxda wasaaradda caafimaadka ee puntland faarax maxamed khaliif faarax yemani oo alaaba garowe ka soo warma ayaa warbixinta warkan si aanba qaadaya kulankan oo ahaa mid diiradda lagu saarayay ka warqabka xaaladda caafimaad ee isbitaalka garowe waxaa goobjoog ahaa madaxda wasaaradda caafimaadka puntland salaadiin culimaauddiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan suldaan siciid garaase ayaa ugu horeyn talooyin kulanka ka jeediyey wasaarad intay u yeerto shacabkeeda dadka mudan in wax la weydiiyo
تيرا هذا شغلة إذا كسوة تلبحية ما أنت إنه كوة أنا ما نرق وانت اللي أنكم ما عرق تاسوا غضب غضب كلا واحد وياي قدي قواسح لكن قدي أرنت أنا غلما وحكة جرنا يواين النقطة وسارة درا واحد قبعة قد كسته الله قبته لكن وين يظهر موت كتاعي وايو بني آدم كقف ولي بقى ويقان هدا وحلقة ويدين وحبا صح من مايان وقد دقمد القروي أحمد سعيد موسى أي سوجي ذي يسيد أقوم مولانا يسبتال كالقروي اللي وحقا جينكرو المحالي هذا سيجارة للدولد تتكديرتاه يوحا الله سمين ايو وحي كل حساب تبدون تاشر كده لكن سيدا أقوم مولانا يسبتال كالقروي اللي وحقا وشغالها وقها بولو ويلكره كواليفايد كا اتريتي وكفلان وين لغا نيغو شكاده وين لغا نيغو اسبتال كبابلك برايوت بارتنرشيب وزير كوزارة عفمات كبوتلان عدي ناصر عثمان عوكي ايا كور بحيي حرير كأود حيي وزارة دا اسبتال لدا وزارة دا شغالة دو حلقة بسنتا صدح بامدكو ودا هو مامول لدا مامول كهير دقمو هير قبل ايا حرون تدح qaybta labaad oo wax lagu yiraahdo caafimaadka aasaasiga ama primary health care Puntland xarumaha hoos yimaada oo caafimaad wasaaradda hoos yimaada waa 374 qodobiyadaan baa isbitaalka ama heer degmo ama heer gobol ha noqday 374 ta xarumahaasu cirifka cirif Puntland oo ku yaala sanadkii la soo dhaafay 100 in ka badan baa fuq نقال كليا سوى قادة سنة كلا سوى دافل صدح يطبن حروم وضبنف الله بحدك عن طالقه هيا اسبتال كأيل ما أنت نكي تقاب وروح لي سيئة شغضه هيا اسبتال دك موميكا طيب لن أم بترنا تقول دمر كان كدر رأيه قلين كذي وضط دك مو نقال كتال عن حروم اللقو بيرين ومجرته qaar kamid bulshada ka soo qayb gashay ayaa su'aal ka waydiyay warbixinta uu wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland jeediyay warbixintii wasiirka waxa ku jirtay oo nuxurkeed ku soo gabagabeeyay halkii shaqaalaha tirada badan in loo baahan yahay in la yareeyo taa waxaan dhigaa meesha roolka wasaaradda ahayn oo booliska kuwa qor yahay haystay ruqsaynayeen wasiiradu kuma kuwa siilinka haystay ruqsayn weydeen oo siyaasadan miyuu ahayn marka talada waxa weeyaan soo jeedinaya shirka shir aan ahayn oo ka weyn in ay bal wasaaradda iyo agaasi inoo qaban qaabiyaan ana waxaan dhilahaa number 1 waxaan dhilahaa maanta waxa waaye 9 September 2018 maanta aanu calaamadsanno maalinta isbitaalka Garoowe arrimaha laga shiro sanad walba waa sahal in aanu niraano hebel hebel wal ruqsi laakiin subaxa ku xiga 100 oday iyo 100 xildhibaan baa arinta loo taagay kuwii hadder laban ruqsayna labana digni bay qaban inta xildhibaan iyo inta qof maraya iyo inta oday maraya amaan iyo maalin naftan bay qabtay marka sharciga intaada soo saarin ama go'aan soo saarin waxaad u baahan tahay sharci il kale oo fuliya guddi baan dad baan soo xulaynaa dadkaas guddi laga iska dooranaya iyaga marka kasoo tala bixinaya talada iyo qorshaha loo baahan yahay Farax Maxamed Khalif SBC Garoowe gudoomiyaha gobolka Soole ee Soomaaliland iyo guddi nabadeena oo gaaray koonfurta gobolkaasi Soole ayaa dib ugu laabtay lascanood iyagoo noqdoba ka soo saaray xaaladda colaada warbixinta warkan waxa si aan baqadaya wariyahayaga Cabdikareen Olol lascanood ayuuna ka soo diray guddi nabadeen oo ka baxay magaalada Laascanood ayaa ku soo noqday magaalada Laascanood iyagoo ka warbixiyay xaaladda dagaalada ka jira koonfurta gobolka Sool waxayna guddigaasi u kala dab qaadayeen sida culadaasi loo joojin lahaa beelaha ku dagaalamaya dhumay iyo deegaanada kale waxayna sheegeen guddigaasi inay si weyn isula qaateen sidii nabadda loo xiri lahaa xabadana loo joojin lahaa muddo shan casha ayay u qabteen inay isku soo urursadaan odayaashooda iyo waxgaradkooda dhibaatadan la joojiyay colaada ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay Dr. Axmed Jaame Ismaaciil Mire oo ah gudoomiyaha guddida nabadeynta fadhi fiican baan noo qabsoomay waxaanu kala hadalnay shaqada halka ka dhacday in la daweeyo dagaalka in la xakameeyo waxaanu kala hadalnay xabad joojin degdeg ah saddexda qodob aanu kala hadalnay saddexdiiba waa aqbaleen habad joojin rasmi ah oo ay idhaahaan waa naga dhab
bay markaa halkaa kaga dhawaaqeen. Waxaa ka muuqatay inay ka mudugoonayeen dhibkii dhacay. Jaanis iyo fursad shan maalmood baanu u qabannay oo fursada oo isku baadi doontaan oo odayaashii intii markaasi xaajada u baahnayd ay ku raadsadaan ku keenaan. Muddana aanu u soo qabannay waxaanu u sheegnay muddada muddo la eego shan maalmooda inaanu iyagana siinay isku baadi doontaan. Intaa wacan baa noo soo qabsoontay xaajada waayeelkeedii iyo dadkii budhigaha u ahaa ee odayaasha u ahaa waa la kulanay, wanaaggaasana dhex maray. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dhallinyarada allaha noo hanuuniyo. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Sool ayaa isaguna ka hadlay kulankaasi marka uu soo dhammaaday. Laakiin waanu ku khasbannahay diin ahaan, dhaqan ahaan iyo mas-uuliyad ahaanba inaanu kala celinno. Inta dowladdaas ciidan isaga dabageysay ee jeerna waynu garanaynaa. Culimadan hareerahayga taagan ee gobolkuna intii ay juhdi iyo waqti kulmiyeen waa la garanayaa. iyaga wuu ducaynayaa culimadan hareerahayga taagan maanta ilaa maalintii iyo maalinta hawshaasi bilaabatay wixii ficil gelinayeen. Ilaahay baanu uga baryayaa akhriya adduunkaba inuu ka abaalmariyo. Intaas waa intaa tallaabadii labaad aanu qaadnay waxay noqotay markii waxaasu dhaceen in ciidan la raadiyo xooga oo kala dhexgala. Kow, tallaabada saddexaadna waxay noqotay waxgaradkii gobolka culimadan ugu horreeyeen inay tagaan meesha. Way ku adkayd inay istaagaan maleysiyaad hub waaweyn haysta oo aan cidina kale celinaya isdhex taagaan, laakiin way ku guulaysteen. maanta waxaa wax noo maraya sida ay u aqbaleen wax garadkoodiina aqbalay. ciidamadii hubka waaweyn haystana inaanu kala qaadnay. ciidan xoog lihiin inuu kusoo wajahan yahay gobolka caawa, waayo gobolka inta joogtay amniga ilaalisaa kuma kafeynayn intan oo kale. laakiin caawa ciidankii soo gelayaa. shalayto madaxweynaha iyo dowladdu shir weyn bay ka yeesheen oo degdega wafdigii lasoo dirayay ciidankiiba caawa ay soo gaadhayaan. intii ka horreysay gobol iyo culimo iyo waxgarad waan isugu tagnay. meel wanaagsan bay hadda maraysaa. ilaahay baanu ka baryaynaa inaanu intaa waxba ugu darin iyana ay halkaa kula joogaan. xaaladda meesha waa intaa culimada sheegtay warkuna waa. dagaaladan ka jira koonfurta gobolka Sool ayaa waxaa la soo sheegay inay ku barakaceen dad aad u fara badan, kuwaasoo dhibaato weyn ay ku haysato deegaanada kaamamka ay u dhow dhumaya dabataag iyo saaxdheer iyo dhirkayn geeyo. waxaana loogu baaqay bulshada gobolka Sool in dadkaasi lasoo caawiyo oo dhibaatadana ay saameyn ku yeelatay dadka maatada iyo waayeelka iyo caruurta oo ka barakacay guryahoodii. dadweynaha ku nool magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay go'aankii madaxda dowlad goboleedyada dalka ay ku hakiyeen xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya. wariyahayaga Maxamed Muxudiin Xaliye ayaa Garowe warkan ka soo diray. magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka u ah maamulka Jubbaland waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ay isku raaceen madaxda dowlad goboleedyada oo halkaasi ku shirsanaa, kaasoo ay sheegeen inay ku hakiyeen xiriirkii ay la lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. arrintaasi oo dad badne ay aragtiyo ka dhiibteen, waxaana dadkaasi ka mid a qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada oo arrinta si weyn u khilaafay. s b c waxay magarafoonka la dhex qaaday dadweynaha ku nool magaalada Garowe, kuwaasi oo aanu wax ka weydiinay bal aragtidooda la xiriirta qodobadaasi ay soo saareen madaxda dowlad goboleedyadu iyo saameynta ay yeelan karaan, iyo weliba aragtidooda la xiriirta waxa ay soo kordhinayaan qodobadaasi, waxaana ay yidhaahdeen. s b c aada baan idiin salaamayaa sidaad ugu adeegtaan bulshada Soomaaliyeed una gaarsiisaan wararta faftiran. run ahaantii shirkaas anugu waxaan u arkaa shir markiisii horeba sharci darro ahaa, shir aan u quminayn danaha shacabka Soomaaliyeed uu ka doonayo dowladnimada dhibka ku soo jiray muddada 30 sanaa. in inta meel la isugu tago shan maamul goboleed ay yiraahdaan dowladda federaalka ahayd baa xiriirka u jarnayna, waxay taas ku tusaysaa heerka ay dowladnimada ka joogaan nimankaas. waxaana loo baahan yahay arintaas dadka indheergaradka shacabku inuu kacdoon sameeyo, dowladnimadii baa isbaaro loo dhiganayaa. bismillah, magacaygu waa Saciid Maxamed Yuusuf. runtii haddaan ka hadlo arintii shalay kasoo baxday Kismaayo ay maamul goboleedyadu dhahayeen, waxaan ugu jiraynaa xiriirka dowladda dhexe. anu fikir ahaanteeda waxaan u arkaa horta inay ku degdegeen go'aanka isaga ah, go'aankaana si inuu ogeyn arrin baa keentay ahayd isla xisaabtan wasiirka maaliyadda soo saaray. runtii waxaan u arkaa fikir ahaanteeda inay aad ugu degdegeen arrintaas. marka horese magacay waxaa la yidhaahdaa Samiira Maxamed. aad baan ugu xumahay go'aamadii lasoo saaray, inkastoo aanan kulligood aanan wada dhegaysan, laakiin waxaa ugu muhiimsanaa waxay ahayd inay yidhaahdeen waxaan u jarnay xiriirka. soo maaha, waan ka xunnahay, xiriirka uma jari karno haddaanu nahay dowladda Puntland, haddaanu nahay shacbigeedu. laba shacab oo walaala ayaanu nahay, dana ayaa naga dhexeeya, diin ayaa naga dhexaysa, walaaltinimo ayaa naga dhexaysa,
ciidanka inaanu wada dhisano ayaa naga dhexeeya. Waddankaygu qabyo ayuu ku jiraa. Qabyada sidii looga wada saari lahaa falankeeda inaan galno weeye, Afrika way soconaysaa. Waa inaanu la soconaa annagoo amid, ma aha inaanu iskala qoqobno. Federaalku ma aha inuu inoo horseedo waxa la yidhaahdo kala qoqobnaan iyo kala qaybsanaan. Aad ayaan uga xumahay waxa la yidhaahdo taas. Waxay uga muuqataa arrin qaldan ila muuqataa. Dowladda Soomaaliya hadda la ururinayo oo yacni maaragtay burburintuu ku dhacay hadda meel bal isaga keenayo la ururinayo. Nimanka maanta yidhi federaalkii dowladda federaalka ahayd waa majidho, waa ka goosanay. Baarqab weeye kuwaas, baarqab weeye. Baarqabkuna ma rabo in geel maaragtay baarqab kale kusoo darmo. Ma taageersanin dowladda federaalka. Waa maaragtay wixii dhibaato jo waa la xalinayaa. Soomaaliya waxaanu ku weynay xoogaa goonna uga heli mayno. Soomaaliya maan rabnaa isku mida. Wixii haata haddii federaalka wax laga sheegayna waa in wada hadal lagu dhameeyaa. Annagu saasaan taageersannahay. Mana ayidsanin in maaragtay nimankaas go'aankay gaareen lama qabno. Gaar bay iyaga ku tahay. May go'aanadu way fiican yihiin, ay saameyn ma yeelan karaan. Waayo dee dalka wixii lagu hagayo waa qurux badan. Anaga waxay la qurux badan in go'aanka uu adkaado. Sababtoy tahay qofka bilaadanka lama yidhaahdo maxaan dhahay go'aankiisa lagama celiyo horsoorsiisan kara. Laakiin nabadgelyada dalka in gor loo dhisaan aan ugu jeclahay. Go'aanka la soo jeediyeyna waan ku raacsanahay. Dalkana horumarkiisa laga shaqeeyo. kadib markii ay madaxda dowlad goboleedyadu soo saareen qodobada ay ku joojiyeen xiriirkii kala dhexeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa dhankiisa ku baaqay shirweyne ay isugu imanayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalku, kaasoo 17 bishan Sebtembar ka qabsoomaya magaalada Muqdisho sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. waxaana sidoo kale khilaafkani uu ku soo beegmay xilli wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ay soo saartay warqad ay dowlad goboleedyada kaga dalbatay inay xisaab celin ka soo sameeyaan dhaqaale ay sheegtay dowladda federaalku inay siiso dowlad goboleedyada. mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay inay si degdeg ah u fargeliso colaadda ka taagan gobolka Sool. warkan waxaa halkaas ka soo diray wariyahayaga Warsame Siciid Lacdheere. xildhibaan Xaamid Cismaan oo ka mid a golaha wakiilada Soomaaliland oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay xarunta golaha wakiilada Soomaaliland ayaa ka hadlay dirirta colaadeed ee ka taagan koonfurta gobolka Sool, isagoo sheegay inaan baaq nabadeed loo baahnayn in loo baahan yahay awood dowladnimo. waxaana hadaladiisii ka mid ahaa soo jeediyaan laakiin baaqu meel ma gaadho. waxa keliya oo meel gaari kara waxa weeye markay wax dhacaan in si adag wax looga qabto. si adag wax uga qaban kara daa xukuumadda. imika intii arintaasi socotay oo dhowr jeer ay soo noqnoqotay oo dadku islaha way dhammaatay oo sidii laygu sheegayay iminka dhowr magood lagu heshiiyo la kala qaadanayay iyadoo madfi la kala qaadan, haddana mago kalena ay soo kordheen oo wax aad iyo aad looga xumaado. waxaa ka mid ahayd ayd qur-aan aan ku furay soo jeedintayda wain taa'ifataani min almu'miniina iqtatalu fa aslixuu baynahuma fa in bagat ixdaahumaa cala alukhra fa qaatilu alatii tabghii xataa tafiia ila amri illah fa in faa'at fa aslixuu baynahumaa bilcadl wa aqsituu in allaha yuxibu almuqsitiin. haddii laba kooxood oo muslim hay isdilaan waxaa lala hadlayaa muslimiinta u dhexaysa fa aslixu baynahuma heshiisiiya marka la heshiisiiyo fa in bagat ixdaahuma cala alukhra iyadoo heshiiskii dhacay hadday mid kale gardaradii ay dib ugu noqoto oo heshiiskii jabiso fa qaatilu alatii tabghii xataa tafiia ila amri illah waxaa la wada dagaalantaan kooxda gardarootay ee jabisay ballantii jabisay isagu tago oo la dagaalamo. waa dadka kale dagaal baa ka dhexeeyey laakiin dadka kale dhexdhexaadinayaa la leeyahay ha eebsatay isagu taga fa in faa'at haddii markaa ay ka noqoto gardaradii oo tiraahdo heshiiskii baan iyo gelinaya fa aslixu baynahuma bilcadli si cadaalada ku heshiisay wa aqsidu yani miisaanka isu dheelitiro yani qolna wax raacin. marka qur-aanku taa ina farayo ee waajibkaasi inoo saaran yahay shacbi ahaan inoo saaray bulsho ahaan inoo saaran yahay dowladda la tageyay waxa weeyaan
dadkeena Soomaaliyeed soo shirin maayo arheeda baalada dagaalbeeda kaane dawladda haysata fulintii iyo ciidankii iyo cududii waxa la qabanayo dhanka kale wuxuu ka hadlay arrinta Cornel Said Cawl Jaamac Aare isagoona sheegay inuu yahay dambiil qaran isla markaana uu ka digay siyaasiyiinta arrinkiisa buunbuuninaya waxa mar kale isagoo hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa waa nin mutabarrid noqday weeye ciidankii buu ka goostay dawladda saaray dawladdu waxa weeyaan ciidamada marka dhismaha loo sameynayo nimanka dadka sawirka ah way ka yara duwan yihiin iyo coast marshal baa la taagaa coast marshalkaasi cuweynka kale uu ka yara fudud yahay haddii uu garanayaa isagoo maqlaya uu garanayaa waxaa wanaagsan inuu cudurba u fudaydiyo reernimada waxaa ku jirta inuu ninku markuu dambi galo uu isdhiibo oo qorgu isita miiska dhigoy waxwakaa dabeeto way u fududaysaa markaa xitaa maxkiiska lagu qaadayo kuwa bumburiya siyaasiyiintana waxaan leeyahay ma wadaan wanaag wanaag ma wadaan warsiime Sayid Cali wararka warbaahinta s b c gudaha magaalada Hargeysa hagaaga khayaartina daawanaysa ee qodobkaas ayaa u dambeeyay war waxay dalka iyo daafaca caalamka naga soo gaaray xilliga tan aad ka daawanayseen s b c t v xarunta labaad oo t v-ga ku leeyahay caasimada soomaaliya ee muqdisho ayuu warkiidan kaga imaanayay intuu hawada ka baxayay anigoo faadumo cabduqaadir xasan wiile ayaa dala socodsiinayay hase yeeshee cidduu isaga waxay dib kaga barbaaran kartaa youtube-ku ah s b c soomaali t v aniga iyo inta warkaga la qeyb qaadataba waxaan idin leenahay isma dhaafnay sidaasii nabadgelyo